maayirka degmada Salaxley oo ay weheliyaan mas'uuliyiinta ama guddida gacanta ku haysa dhismaha waddada isku xidha Hargeysa iyo Salaxley ayaa waxa uu maayirku si toos ah ugu wareejiyey gaari booyada 250 foosto oo shidaal ah. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay maayirka degmada Salaxley isagoona faahfaahin dheeraad ah ka bixiyey agabkan uu maanta ku wareejinayo guddida gacanta ku haysa dhismaha waddada isku xidha Hargeysa ilaa iyo Salaxley. aniga ku hadlaya magaca dowladda hoose ee degmada Salaxley waxaan maanta ku wareejinaynaa guddiga dhismaha waddada cad 250 foosto oo shidaal ah 60 saacadood oo aanu ka bixinayno oo cagafta ciidda goynaysa oo saacaddiiba $80 tahay iyo baabuurkan booyada ah oo isaguna insha allah abdullahi kariim rushayn doona waddada intaasaanu maanta guddiga dhismaha waddada cad ku wareejinaynaa dadaal badan baan la samaynaa waan la shaqaynaa muddada waddadaas dhammaanaysa o dhanna waynu berber taagnaan doonaa waan la shaqayn doonaa qorshaha dowladda hoosena runtii waxa weeyaan in agab dhammaystiran aanu isu keenno insha allah abdullahi kariim sanadka 2022-ka oo gridati rugledii iyo laba baabuur oo waaweyn ba insha allah abdullahi kariim qorshahay ku jiraan waxaan rajaynaynaa insha allah abdullahi kariim inaan waxba kala hadli doonin itaalkayga dhaqaalaha waxaan insha allah abdullahi kariim ku baaqaynaa dadweynaha reer somalilan iyo xukuumadda iyo dadka muxsiniinta ee kale reer somalilanba inay kasoo qayb qaataan dhismaha waddadaas 20 kilomitr ayaa imika guddiga inoo faahfaahin doonto waxaa imika la qabanayaa ayaa runtii howl kul laga qabanayaa waqti adagna waa lagu jiraa dadku inay dadaal badan sameeyaan oo wixii xilkas kahay awalba wax soo bixin jira ay wax soo bixiyaan baanu rajaynaynaa insha allah abdullahi kariim waxaan ugu baaqaynaa in aanay ka daalin intaynu dhamayna waddadaas waddadaasi noloshii deegaankaasoo dhan bay wax ka bedeshay imika inta la sameeyey waxaanan hubnaa markay dhammaystiranto insha allah abdullahi kariim inay wax badan isbedeli doonaan aad iyo aad baan idinku mahadnaqayna waxaan kusoo dhaweynaya iminkana guddoomiyaha ururka dhallinyarada saydo guddoomiyaha dhallinyarada ee degmada Salaxley ayaa isaguna halkaasi ka hadlay anigu ku hadlaya magaca dhallinyarta degmada waan mahad celinayaa runtii guddida dhismaha waddada cad oo runtii duruufo adag usoo dulqaatay waxaan si gaara ugu mahad celinayaa maayirka degmada oo madashan haddaan joogno ku wareejinaya dhismaha waddada gaadhigan booyada runtii waddada u shaqayn doona sidoo kale shidaal 250 litr shidaal ah foosto 250 marti foosto oo marti shidaal ah afoon iyo runtii cagafti oo shaqaynaysa marka horeba waqtigii saacada loo kordhiyey runtii guddoomiyuhu markii horena qayb uu ka ahaa intaa dhismaha waddadu runtii u socday waan mahad celinayaa isaga iyo guddida oo runtii juhdi badan geliyey intii jidkaasi socday guddida gacanta ku haysa dhismaha waddada isku xidha Hargeysa iyo sidoo kale Salaxley oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa aad ugu mahadnaqay maayirka degmada Salaxley iyagoona sheegay in agabkani maanta uu ku wareejiyey maayirku uu yahay mid ay aad ugu baahan tahay waddada isku xidha degmada Salaxley iyo sidoo kale magaalada Hargeysa waxaanay aad ugu mahad celiyeen maayirka degmada Salaxley in guddoomiyuhu sida uu sheegay hore wuxuu uga soo qayb qaatay labadii fayse hore in qaybihii hore uu kaga soo qayb qaatay halkan ka sheegimayna maanta horey u soo baxeen laakiin maanta fayskan saddexaad wuxuu kaga qayb qaatay 250 foosto oo shidaala iyo saacadaha cagafta oo ah 60 saacadood oo saacadiiba u dhigan in tahay $80 lacag noqonaysa $5,000 iyo booyadan iminka dabadeena taagan oo ugu talagalay in waddada ay ka qayb qaadato maxay ahayd munaasabaddan iskale guddoomiyaha Salaxley oo aanu hadda ilaahay kadib isaga aad ugu mahadnaqayno shiina ayaa iskale arrintan saddexda arrin ee lasoo sheegay ee 250 shidaalka iyo booyada iyo saacadaha 60 ah ayaanu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa xaqiiqatan ma aha markii ugu horreysay ee uu shiina ka qayb qaato dhismaha waddada cad mana noqonayso insha allah bidnillaahi kariim markii ugu dambeysay waxaana ilaahay ka rajaynayaa intaa uu sheego inay dhammaan doonto insha allah bidnillaahi kariim howl kastoona qabananay wayna la qabanayeen runtii waxyaalahan la sheegay waxaa ka mid a tiim culus oo gaadiidka wada oo farsamayaqaanada injineerada iyo waddada inoo jooga doorkii hore ee aynu 20 kilomitr carakaawadii qaybtii koowaad dhegaynay iyo imakaba waxay qaabilaan oo aanay ku darin halkan imaka cuntadooda iyo halkay seexanayaan iyo daryeelka shaqaalaha oo dhan ee dowladda hoose Salaxley baa gacanta ku haysa
aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa shaqo culus weeye qudhooda oo aan sahlanayn soddon nin oo meel deggan oo cuntadoodii iyo afurkoodii iyo suxuurtoodii iyo dejintoodii iyo hurdadoodii ay qaateen waa arrin culus aad iyo aad baan taa uga mahadnaqaynaa waxaan ka inuu mahadnaqaynaa runtii munaasabaddan sababteeda ah oo ah runtii booyadda weyn ee dabadeena taagan ee ay degmada salaxley kusoo maaragtay ay keentay waddada cad ee salaxley ay u keentay runtii marka hore waa waajib waa shaqadoodii waddada cidda qura ee lihi waa ree salaxley midda labaadna qofkuda hadduu shaqadiisa garto oo runtii dadaal fara badan u sameeyo iyadana aad iyo aad bay uga mahadsan yihiin degmada maaragtay guddoomiye shiine iyo gruubka kale ee runtii deegaankuba waddadaas waxay ka ahaayeen tan iyo intii imanka socotay lafdhabar aad iyo aad bay maaragtay ugu mahadsan yihiin axmed daahir nuux nasab ka sahan tv